dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay maxadka xafsa binta siriin ee u gudbi lahaa jaamacadda mustaqbal ee magaaladani gaarisa ayaa maantay maamulka sare xafsa binta siriin guddoonsiiyeen shahaadooyinkoodii si marka waxbarashada dib loogu furo ay u aadaan jaamacatul mustaqbal waxa ugu horrayntii halkaa ka hadashay madaxa faraca labaad ee xafsa binta siriin farxiya sheekh xasan ashkir ilaahay ina soo gaarsiiyey maanta inaan soo gaarno halkan ay tahay inay noo takharujayaan arday qaybo dhowr nooc ah laakiin ta ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee ugu qiimo badan ay tahay bacda sita sanawaat lix sano kadib inuu markasu xafsa uu arday jaamacad u gaadhay lix sano oo dadaal iyo juhuud la soo bixiyey inay maanta ay noo gaareen ardaydeenii ay noo iltixaaqeen jaamacadda falilaahi alxamdu walahu shukr falahu alxamdu walahu shukru awalan wa aakhira ilaahay baa mahaddaas u celinaynaa waa farxad ballaaran oo aada u qiimo badan waxaan leeyahay hore u socda allah idin barakeeyo waad guulaysateen guushaas sii wada oo inaad meel ku sii gaadhaan ha ka daalina hore u sii socda hambalyo hambalyo ardayda maanta takharujaysa ama halkan fadhida xafladan u qabannay xaqiiqatan waxaa noo qorshaysanay xaflad intan ka ballaaran laakiin duruufta iyo xaaladaha jira ma suuragelin waxaanan qorshaysanay inaan ardaydanadii aan u sameyno xafladan iska kooban ardayda maanta xafladan loo sameyno waa saddex qaybood marxala cadaadiya oo saddex ah agaasimaha machadka xafsa binta siriin xaawa aadan guure ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in laba machad oo keliya ee ku yaallo magaaladan gaarisa lagu farxo oo laga dhigay in aan loo baahnayn in aannu samayno qaar kaloo badan soomaali afkeedaintu ku hadasho luqada soomaaliga inta ku hadasho ee dhulka la yidhaahda shanta soomaali degta yuuba kan u weyn yahay waxa ku yaalaba soo saama dad badan baa soo baray jabuuti gobolka soomaali ee degta etoobiya soomaali weyn gobolkan nostan xagga nairobi mombasa xitaa uganda iyo tag soomaali baa degan markaas ugu weyn ay gabdho dhiseen iibiyeen dhiseen fureen ku faa'iideeyeen buu noqday dhinac marka laga fiiriyo waan liidanaa la socda gabdhii soomaali haddaan ahay waan liidanaa konton sano wax lasoo baraa konton sanoay jirtaa dacwa salafiin kusoo bilaabatay konton sano kadib hal mar kas taaganna wax la sheegi karaan kuwa kale way jiraan saxiix raashidaad baa jiro caaisha bulaftina jiro gaaris xabsawan baa jirto waa xarumo kuwan ka yarana mutabaraadka weyn aan la geyn karin dhinaca marka laga fiiriyo aaway muqdisho aaway jabuuti aaway jigjiga aaway ya waxa la-aan ma haysa gabdhaha soomaaliyeed hanti la-aan ma hayso may yurub iyo australia iyo canada iyo maraykan masaajidaha iyo maraakiista ku taala gabdhaha dahabkooda furaan oo deymo u qaadaan oo lacagii xooggooda ku shaqeeyaan ku bixiyaan laakiin waxaa isku naga maqan isku filaash inay gaari karno fikradaha nagu yar ma diidin in kuwaaba la dhiso waa sax owlaaddeena ku baranaysa anaga lafteena waxbaan ku baranaynaa laakiin inay gabadh yar isku filnaato oo jaanibkeeda tacliimka ahaa iyo keedii dhaqanka ahaa iyo muxuu ah horumarinta maskaxdeedii xirfadaheedii hadday harqaan noqon lahayd kombyuutarra noqon lahayd cunto karis noqon lahayd nidaamba noqonayd meelo iyaga uu khaaso iyagu leeyihiin oo iyagu isteeno furteen diinti lagu baray dadkii dhinacoba adduunya iyo aakharaba laga dhisayo yuu kan u horeeya soomaaliya oo idil ugu dambayntii waa kuwa qaar ka mid ah hablihii maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat anigoo ku hadlaya magaca markaska xafsa binta siriin
إن أدبان أوفر أحسن هاي ما أنت أو أنك قدن شوينا يا معتك لحسن أو هلجم إيه أو أنت أصلا أنا سود هذا لنا ما أنت أن كقدن شوينا الحمد لله علمي كان كبرنا أو أنا برين أستاذ حبيبي أو أستاذو إنك تن أنا برين أي نل سود هذا لنا ما شاء الله ما أنت قول قول دارن كجارنا الحمد لله هذا جامعة المستقبل الآن بلاونا وحتى أنا قعد كان الحمد لله أو هذا ده إنه أتليست واحد بين صبرين أستاذوين كاني أتلس علمي أو جامعة نجارسين كران هاي سنة بسم الله أنا جو عبد محمد نحام أنت ماشي عن كم وجينا درن كيجة الشعور تي ده آد يا آد وكر رئيس عن السوق بكرن المدة الحسنة أهمر كان وذي أخرس كيجي دراستي الحمد لله هذا نسي آد وفي عن يقصو قبل قبل ذي أنا هذا التجي أما التحاق جامعة مستقبل أنا هواية أو المله أو محي هذا مشغول بدن كجرا جامعة داسنا كهرين وقل نجيبين المهيجة صدح منو قان دلي أنا أنا سنة كان عن سنة كان أيك سنة كورة أيك بحن سنة كان أنا عن كبحي نهرين تاس يعني آد ياد وغفر أحسن هاي نحن ما هاد قارو علينا يا مؤسسين تا المركز كحبس بنت سيرين يا معلمين تجهد يقصوا بحيي ماشان يقصوا ما أنت يسوق قرسي هير كان أنت عن هاي وأنكو فرح سنة هاي ما أنت شعوب تي آد ياد بي محن لو فرح سنة هاي أنوك عسن هاي آد بام فرح دوين أنا ومحن قلها أن ما أنت أي إيه تهاي فرح دوين بي ما أنت إيه تهاي أنا وقصوا باللعبي من حرد ده إذا أقوه سيسا قصوا باللعبي ابتداء ما أنت نهال كامرة هي هيكسن هي أنا إلا هير جامعات إلا كسي كرة إلا مصدر أن هيكسن هيو ما أنت الحمد لله رب العالمين إلهي بقى مهدا إسكاله بعد إن معانق ده مهدا إن الله يعلن هيك بعدي إن معلمين تيدا يكون مهدا سن إلا ابتداء قعدت إسواق طي قال إنك إسواق تبوق يقول توسينا يي أنا وإحنا قري كرين وإحنا آخرين كرين هذا أنا ما أنت الحمد لله أنا وأنا سكوف الله شيء إن قاري أنا وإحنا كو قرطو وإحنا كو آخرستو maamulka sare ee xafsa binti siriin ayaa si weyn u ilaalinayay awaamirta wasaaradda caafimaadka dalka xilli ay bixinayeen shahaadooyinkaasi